kun qoys oo ah kuwa danta yar ee ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ahna kuwii ka soo qaxay degmada Tiyoglow ayaa maanta halkan iga dambeysa waxaa loogu qeybiyey raashin noocyadiisa kala duwan oo ahaa gargaar dhowaan la soo gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qaybinta raashinka gargaarka la soo gaarsiiyey dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriya. Qaybinta raashinkan waxay maanta u gaar ahayd dadka ka soo barakacay degmada Tiyoglow ee gobolka Bakool kuwaas oo laga soo xulay kun qof, wuxuuna ahaa wejigii labaad ee qaybinta raashinkan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Maxamed Watin, guddoomiyaha gobolka Bakool Sheene Macalin Nuurow ayaa ka mahadceliyey raashinka maanta la soo gaarsiiyey barakacyaasha ka soo hayaamay degmada Tiyoglow ee gobolka Bakool. Soo dhaweyno wasiiradeenna qaaliga ah oo ku timid baaqi madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen iyadoo laga duulayo dhibaatadii ka jirtay deegaanadan oo cunaqabataynta ay saareen cadowga Soomaaliyeed. Waxaa sharaf inoo ah inay wasiiradeena nagala soo qayb gasho oo ay timaado oo dadkeeda dhibaataysan indhaheeda ay ku aragto, dadkii mas-uuliyiinta joogay ay la qaybsato dhibka meesha ka jiro, in annagoo weliba iyadoo aan ognahay dadka deegaanadan qof aad ugu naxa inay tahay oo takhasus weyn u leh oo taqaana deegaanadan, dowladihii ku meel gaarka ahaa ka soo dhex shaqaysay. Waxaan ku faraxsannahay qof inugu qaali ah waaye. Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Bakool guud ahaan. Hadda degmada Xudur aa ka joogtid, waxaa sharaf inoo ah mar labaad iyo mar saddexaadba imaatinkaaga. Aad bay ugu faraxsan yihiin dadka meeshan dhooban. Geeka meel may rognahay may buha inuunu deersan raashin dadyar may buha kun qoys oo maarna ka barakacayn magaalada Xudur nawaaxashe. Marka yaantan may magaalada kula sugnahay may buha wasiiradda gargaarka iyo maarad masiibooyinka maama Khadiije Maxamed Diiriye ee dowladda federaalka, taasoo may booyaha ka jawaabtay qayl dhaankii madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan qayl dhaamay in wada may booha dhibaatays may booha lahadiir may booha ayaa ka jawaabtay iyada may booha kama hadnagaana wasiiradda iyo dhammaan mar xafiis prime ministerka xafiis madaxweynaha federaalka iyo dhammaan may raisida lacalalanka may booha galankajeysay umada jaasburi galankajeysay iyada may booha kama hadnagaana. Qaar ka mid a dadkii danta yaraa ee ka soo hayaamay degmada Tiyoglow ee gobolka Bakool ayaa dhankooda ka jawaab celiyey dareenkooda ku aadan in raashin maanta la soo gaarsiiyey. geekamaylsmaaragna beri sokor bur tamar saliida la isiy gargaarkan kuma hadnagaana ilaahay korka weela intaa dhiibatisa dagallanka weela unuuna ka nooladaana eedii eed gobolka balka dhergi ilaahay dad dhergiyeeyey gargaarka maaragna eedii eeda dhergi dowladda Soomaaliyeed koraalihi ka dhaka mayl isi bariisa isi buuraa isi tumaraa isi saliida isi mahadsantin yaal shaunuga qaba ijarna mahadsana maasha allah walba waasanayna ti loohirinati wadanka nimadoytay waluna qabana geek unan lahaa inay jidateena noohaa yaray. Khadiije Maxamed Diire, wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay sheegtay in halkan ay ka jirto xaalad bani'aadinimo tii ugu liidatay. Waxay boqolaal shacabka degmada Xudur ka mid ay kula hadashay fagaaro ku yaal degmada Xudur. Degdeg in linka jawaabana madaxda qaranka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliba ninka baaqen anina bah meel seew walaagii meel ha ka jari gobolkii ogaaw yaa ku kooy saas daraadiyee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaheeyeen mudane Farmaajo iyo xukuumadda oo ra-iisul wasaare inkeeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siin ogiyin inta walaagu hadda hadeeri walgeego leh ee ma ah walaagu inuu roognana wal hal geeg leh ee ma ah aragi jarteena yaa taawiyo haye in wasiir meel ha ka dega haddana diyaaradii usku kooy leh ha ka nagada ma ah dhibaatada taalla oo xaq bini'aadan iyo xaq awood ciidan lamaadaba linkooy
sidii la ka wada dharagsanyana jidooga xiran yaa dhibaatada in ku badanaay sheentii oo gargaar bini'aadanimo iyo walaagii dadku ka ganacsada fadeen hoob wal haysadan ilaa walsii walku iibsada fadi ba meel la ku waayay saas daraaddee mas-uuliyadu yaa dalka iyo dadku ku saaran ilaa looyacdi ilaa rooskambooni isina kooga ka itiin guud ahaan gobolka bakool waxaa ka socda dadaallo uu hormuud u yahay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdicasiis xasan maxamed lafta garen oo sheegay in halkan ay ka jirto xaalad banaadinimo ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaana wax looga qaban doono maxamed abdicasiis salaad wararka t v-ga caalamiga s b c degmada xudur ee gobolka bakool anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahee run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir